بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيدو عندي استجال المير والبيت شوكتان كونسو الواد وركي في النمية واربعين دلجر قد بداكم مقدونتان نوحا كم نقندونا حول قل لقفل يقال كعيو ولقوس وقبطيهم مدعوين أكون فرق البيت وقاري مقالة مقدشو لحكم ذا بارلمان كقل مدوق ولقاتر تاي قلنادي وسيلك أمنك قدها دولد فرالك الصمالي وكو أمري حياة النساء إني وريتسو أمنك قرون كدياردها يا ذن عدي WHO waa sheegtay in soo afjari doono COVID-19 sanada kan. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee warbaahinta Deljir. Soo gudbinta warka fiidnimo ee Deljir waxaa fududeeyay Soombank. Soombank ugu imo adeegyo bangi oo dhameystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Soombank, samaan, sarreyn iyo shaqo saafi ah. Soombank. Haatan oo diyaar garow warkii ofisan taliska qaybta booliska gobolka Madow ee Puntland ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah noocyada hubka oo lagu soo qabtay hawlgallada laamaha amniga gobolka Madow ay ka sameeyeen magaalada Galkacyo. Goobta lagu soo bandhigay hubka hawlgalka lagu soo qabtay waxa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka taliska qaybta gudoomiyasha maxkamadda darajada koowaad ee rafcaanka iyo xeer dhaalinta. Hubkan oo isugu jira qoryaha fudud, kuwa garabka laga rido iyo bambooyinka ayaa lagu qabtay hawlgallada la dagaalanka maandooriyaha iyo tuugada dhacda bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafdigareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Lafdigareen ayaa u tagay Muqdisho shirka golaha wadatashiga qaranka kadib markii beesha caalamku ay cadaadis xoog la saartay. Lafdigareen ayaa mar hore sheegay inuusan ka qayb galin shirka, balse go'aankaas ayaa isbedelay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda Galmudug ayuu ku sheegay in xilimaanada baarlamaanka Galmudug qaarkood mushaharka laga jirto. Warqadan ayaa lagu sheegay in lix xilibaan laga joojiyay gunnada laba bil iyo ka qaybgalka afar fadhi. Xilibaanada ayaa la sheegay inay diideen inay noqdaan kuwo taageersan madaxweyne Qoorqoor oo waxba ka sheegin dhaliilaha maamulka Galmudug. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray agaasimaha ku meelgaarka ee NISA inuu ka soo saaro ciidanka NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen lagu wareejiyo taliska ciidanka booliiska ee garoonka Aadan Cadde. Waxaa la go'aamiyey lana faray in guud ahaan amniga garoonka uu la wareego ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaliya mas-uuliyadda amniga ee garoonka wixii ka dambeeya labada bisha Janaayo ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in dib looga soo celiyo dhammaan taliska iyo ciidanka NISA ee ka howlgala gudaha garoonka laga bilaabo labada bisha Janaayo, ayaa lagu yiri waqal ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga. Halka warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Deljir Soomaaliya. Wararka la haysaa hubsiimo helidoodii iyo hufnaantinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Deljir ee hankaagii soo haatan madhelin. War la heliyaaba talo lahayn. Madaxa ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay inuu ku rajoon yahay in cudurka faafa ee coronavirus laga adkaan doono sanada kan curtay ee 2022-ka. Waa hadiise uu yiri dalalku ay iska kaashadaan xakamaynta faafitaanka cudurka. Dr. Tedros ayaa ka digay wuxuu ku tilmaamay wadaniyada wareersan iyo tallaalka la kaydinayo bayaan uu soo saaray sanadka cusub. Hadalka madaxa WHO ka soo yeeray ayaa ku soo beegmay xilli uu laba sano jirsaday cudurka safmarka ah ee coronavirus. Kiisaska guud ee dunida oo gaaraya 287 million waxaa cudurka safmarka naftooda ku waayay 5.5 million oo qof, iyadoo dunida inteeda badan looga dabaaldegayo curashada sanadka cusub. Haddana dowladuhu waxay shacabka ku cadaadinayeen isu imaatanka badan si loo yareeyo khatarta faafitaanka cudurka. Warkii fiidnimo kala socoteen warbaahinta Deljirna saaxiib yala waa nageyntaas warka wuxuu idin ka imaanayay xarunta Deljir Garoowe. Anigu Xasan Baashe ayaa nala socodsiinayay. Nabadgelyo.